wuxuu ku yaalaa koonfurta galbeed magaalada Kismaayo. Wuxuu magaalada ka baxsan yahay qiyaastii 13 kilomitir. Marka taa waxay ku tusaysaa istaraatiiji ahaan meesha uu ku yaalo iyo dhulka uu haystaba. Dhulkiisana waa 5 kilomitir oo square ah. Dhankaana ilaa maarta wuxuu dhacayaa badda, dhankaana dee dhul aada u weyn oo baaxadle ayuu leeyahay. Maxaa yeelay garoonkan gebi ahaanba waaxihii garoon uu lahaa iyo dhismihii garoonka iyo nidaamkii oo dhan meesha uu ka maqnaa ma ay jirin, zero ayuu ahaa. Meel zero ayaan ka soo bilownay. Maanta waxaad arki kartaan qaabka garoonka u shaqeynayo, dadka maalin kasta garoonka ka soo dego. Marka aan maaragtay la kulanno ama ay xafiiskan ay imaadaan, yacni qaabka ay u bogaadinayaan shaqada socota iyo fikirkoodii iyo maaragtay ra'yiga ay aragtida ay ka qabeen marka ay imaadaan shaqaalaha dowladda diyaarsan, uniformkoodii shaqo ku taagan, nidaamkooda dhammaystiran ee xafiisyada ku jira marka ay arkaan, yacni ma malayn kartid dadka farxadda ka muuqata marka ay soo degaan. Waxaan doonaynaa in laga bilaabo 12:00 ama 6 AM in the morning, subaxii marka ay tahay 6 aroornimo ilaa 12:00 maqribnimo laga gaarayo garoonka waa furayaan, wuu shaqaynaya. Shirkadihii dhanka duulimaadyada way soo kordheen maadaama garoonkii dee uu awoodo kabaasiti ahaan maanta in uu bixiyo adeega oo maamulkii uu suurtageliyey garoonka in sidii maarta uu ahaa dhabtii uu u shaqeyn karo. Taa marka waxay fursad siisay dhammaan dadweynihii maarta danaynaya inay maalgashadaan dhanka duulimaadyada shirkadaha duulimaadyada. Shirkadihii marka way bateen kuwa badan. Hadda shirkadaha u waaweyn ee halkan ka shaqeynaya waxaa ka mid ah shirkadda Blue Sky, waxaa ka mid ah shirkadda Ocean, Mandeq, muxuu ahay Juba Express, Som Air, Air Safari, Dalo Airline iyo kuwo kale oo badan oo ayagana maarta nala soo xiriiray oo raba mar dhow inay ka howlgalaan garoonka diyaaradaha Kismaayo. Waxaa diyaarsan shaqaale loo diyaariyey dhammaan adeegyada garoonka qaybihiisa kala duwanaa. Hay-adii socdaalka jinsiyadaha immigration-ka oo qalab casri ah, qalabkii ugu dambeeyey maarata garoomadu ay lahayeen dhammaan maartay haysato, shaqaalihi oo loo tababaro aqoon maartay u leh howlaha ay qabanayaan iyo gudbinta maartay adeega kala duwan ee iyagu loo idmaday. Waxaa intaa dheer saad artaan garoonka inta diyaaradooda fadhida arkaysaan waxay u badiyeen diyaarado VIP ah oo maartay madaxda dalka, kuwa soo degaya iyo kuwa baxaya, dhammaan qaybihii kala duwanaa dowladdii federaalka, sanataradii, baarlamaankii, madaxweynayaashii dowlad goboleedyada, yacni madaxdii oo dhan baa dhoofaysa oo kasoo degaysa garoonka 12:00 saacadood oo maalinimo. Waa mashquul. Kow, waxaa ugu horeeya amniga. Garoonka waxaa aada loo horumariyey oo laga shaqeeyey amnigiisa. Amniga garoonka waxaa si toos ah gacanta ku hayo, si buuxda maartay gacanta ugu hayo ciidamo gaar ah ee loo tababaray oo ah ciidamada dowladda Jubbaland. Halkan waa xafiiska laga maamulo amniga garoonka diyaaradaha Kismaayo. Saad aragtaan xafiiskan quruxda badan aan soo galnay waa xafiiskii taliyaha amniga, Taliye Sadiq. Taliye, soo dhow, waa ku salaam. Qalabka kala duwan ee garoonka u haysto, mashiinaha casriga aad aragteen ee dadka maarata lagu baaro, kuwa x-rayga iyo kuwa maarata scanka ee boorsadaha la mariyo, iyo maanta in dhalinyaro Soomaaliyeed loo tababaray towerkii diyaaradii hawada ku jiray ay xiriir toos la sameynayaan. Okay, saad u jeedaan waa dhalinyaradii loo tababaray hagida diyaaradaha. Waxay ku sugan yihiin xarunta towerka ee garoonka diyaaradaha Kismaayo. Waxay la socdaan dhammaan diyaaradaha hawada kusoo jira ee kusoo aadan garoonka, haddii ay yihiin kuwa local ah iyo haddii ay yihiin kuwa international flight ee ruutka Nairobi. Sidoo kale diyaaradaha maarta kacaayo iyo qaybaha kala duwan dhammaantood halkan ayaa maarta hagitaanka laga sameynaa. Anagu waxaa naga go'on in adeega uusan marna maarta hakad gelin, shaqadan ay socoto, dadka loo adeego, garoonka waagii baryo shaqadiisa maarta tallaabo hore loo sii qaado. Qalabkii inta aan haysano ayaan ku howlgalayna, inta kalena step by step ama iyar ayaan insha allah aan u raadinaynaa, aan u heli doonaa. Waxaan haysanaa shaqaale loo tababaray dhanka dabdamiska iyo gaadiid standby ah.
جديد كان وين على أركيسان جريء جدودن أمش مارت رانوي أفاف كي سهرة تاجن قريب تان صاد أركتان با وشقاله إميجريشن كا أو كهولن شقده ذي أه إن مارت دت كلافة دمانتو أي مران سيستم كي إميجريشن قلب عصري أه الله وطلع جلي دت كبها دمانتو إن مارت فينجر برينت فراه دمانت فراه لقى وذا قادو left saada arkaysan ba waxa faraha laga qaadaya dadkii dhoofay ama diyaaradda raacay right